بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كلان توعان او وناكسان دا وضيالي دل كيمبا ملكستو اجوكتان هالكاني ومرقاتي تيفي كسو دوادة برامشك فلانقين تحوكت عالم برامشكينا ديرد داينو كساري دونا دا وضيال وراركي اغودن بيه حالة فلسطين دو قيمه دعاي سعوديغا او افكا فرطي ايران ايا توركيغا او كوضا حدلي سيدي لوغو هرتاجي لها دباتة دا اسرائيل شينها او كو ايديي مرايكنكا ان او مركيس دحاد كو فشلمي باقنا مدد لغا سو سارو ارنت فلسطيني اسرائيل قضو بادان يكوا كلايان ادين هنا ادا وديال مركلا سو دوادا وحقاك اي نكو بلاونا دقينا دو حوغان ايا ماانتا وحا اي كدعين قدها فلسطين يدو او ايدا مدى اسرائيل اي قارهان دياردو هدو دقال كان اي برتل ما ميت سدين حروم الدورة هالكا ايدا مدى مقاومدنا ايقونا اي ردين قنتال ادو حوغان كنا نفتين دولك اسرائيل كنا نفتين دولك اي حوغا كوهيسة اسرائيل iyada oo maanta xaaladu ay ahayd mid aad uga duwan maalmihii hore diyaaradaha dagaalka Israa'il ayaa waxa ay maanta duqeyeen xarun caafimaad oo ku taala Gaza iyaga oo ku dhaftay laba gantaal sida laga soo xigtay wasaaradda caafimaadka ee Falastiin gantaalaha ayaa ku dhacay xarunta caafimaadka ee lagu magacaabo Al-Daraj Martyrs Health Center taas oo la sheegay in burbur xoogan uu soo gaaray isla markaana xaruntan hadda aanay shaqeyn karin bayaan ka soo baxay wasaaradda caafimaadka Falastiin ayaa loogu baaqay beesha caalamka inay soo farageliyaan ilaalinta xarumaha caafimaadka iyo shaqaalahooda isla markaana lagu la xisaabtamo falalkan ay Israa'il wado ciidamada Israa'il ayaa sidoo kale bartilmaameedsaday xafiisyo dawladeed iyo sidoo kale dhismayaal ay deganaayeen warbaahino sida Al Jazeera iyo AP tirada dhimashada ee weeraradii Israa'il ay ku qaadeen dhulka Falastiin tan iyo 10kii bishii May ayaa gaartay 130 Falastiin ah oo dhimatay oo ay ku jiraan 130 haween ah 250 caruur ah sida lagu sheegay tirakoob rasmi ah oo la sameeyay dhinaca kalena waxa markii ugu horeysay Israa'il ku dhacay gantaaladii ugu badnaa abid ee lagaga soo rido dhinaca marinka Gaza sida ay sheegeen militaryga Israa'il general lagu magacaabo Ori Gordon ayaa warbaahinta u sheegay in tan iyo isniintii dulka ay xooga ku heystaan Israa'il lagu dhuftay ilaa 3,000 oo gantaal oo ay Hamas ku soo rideen halkaasii wuxuu intaas ku daray in gantaalada ay ridayaan Hamas ay yihiin kuwo dheereeya marka loo barbardhigo gantaalo hore looga soo riday dhinaca Israa'il iyo sidoo kale dagaalkii 2006 ee Hezbollah Israa'il ayaa markan baqdin xoogan moojinaysa iyada oo la yaaban gantaaladan lagu soo ridayo sidoo kalena waxa ay ka baqayaan waxa kale ee xilligan ku soo socdo xilli Hamas ay soo bandhigeen kumanaan gantaalaha oo ay sheegeen in ay ku harqin doonaan dhulka ay xoogga ku heystaan Israa'il dawladda Saudi-gana waxa ay cambaareysay xadgudubka ay Israa'il ku hayso Falastiiniinta wasiirka arrimaha dibadda ee Saudi-ga Faisal bin Farhan oo ka hadlayay shir ay lahaayeen ururka iskaashiga Islaamka ayaa sheegay in dalkiisa uu ku baaqayo in Israa'il ay si degdeg ah ku joojiso duqeymaha wuxuu intaas ku daray in boqortooyada Saudi-ga ay taageerayso dadaal kasta oo lagu sii xoojinayo nabadda Falastiiniyiinta iyo Israa'il waxaan doonaynaa in la joojiyo dagaalada soconaya iyo duqeymaha waxaan ugu baaqaynaa Israa'il inay joojiyaan xadgudubyada ay ku hayaan dhulka Falastiin ma haboona in la laayo shacab aan waxba galabsan waxa loo baahan yahay in marka hore la gaaro heshiis xabad joojina lagana joogsado falalkan guracan ayuu yiri wasiirka arrimaha dibadda ee Saudi-ga wili daawada barnaamijka falanqaynta xogta caalamka ayaa la socotaan ee Marqaati TV ayuu idinkaga imaanaya meel walba oo aad joogtaan waxaan idin leenahay waqti wanaagsan dhinaca kalena bal aynu eegno madaxweynaha waddanka Turkiga Recep Tayyip Erdogan iyo dhigiisa Iran Xasan Ruuxani ayaa maanta ku wada hadlay qadka telefoonka iyaga oo ka hadlay arrimaha ku aadan Falastiin sida lagu sheegay bayaan ka soo baxay dowladda Turkiga Erdogan ayaa u sheegay Ruuxani in Turkiga uu sii wadi doono in uu mowqif adag ka istaago weerarada Israa'il ay ku bartilmaameedsanayaan Falastiiniyiinta bulshada caalamka ayuu yiri Erdogan waxaa loo baahan yahay in ay u diraan Israa'il fariin culus oo ah inay ka waantoobaan weeraradan gardarada ah madaxweynaha Turkiga ayaa sidoo kale carabka ku adkeeyay in ay waajib tahay in dunida Islaamka ay qaataan hadal mideysan iyo talaab ka dhan ah weerarada Israa'il labada hoggaamiye ayaa sidoo kale ka hadlay xiriirka labada dal intii ay qadka telefoonka ku wada hadlayeen wadar ahaan 180 Falastiiniyiin ah oo ay ku jiraan 250 caruur ah iyo 130 haween ah ayaa ku dhintay weerarada Israa'il halka 1225 kalena lagu soo waramayo in ay ku dhaawacmeen tan iyo markii ay Israa'il bilowday weerarada Gaza 10kii bishan May heysadaha ayaa ku faafay bariga Qudus ilaa iyo Gaza kadib markii kooxaha iska caabinta Falastiiniyiinta halkaasii joogay wacad ku mareen inay ka argudan doonaan haddii aanay joojin weerarada ay ku hayaan Israa'il
مسجد كالأقصى أيها حافظ الشيخ جراح مركنا أينو أيقنو دولاد الشينها أيام موجيسي سيدا أغاحون تهي إن مرايكنكا أو هر إستاغو سو ساريستا بيان كاسو بحا غلاها أمانك إي قرمدا ميدوبي أو كسابسان قلافك إيو حرقفت أو دحيسا إسرائيل يو فلسطين يدو أو كوبا قيددال ديراد أه أو عالمي أه أو لغو جوجين يو ورردن كدي مركي واشيطون أي كوفاشلان تهي غلاها إن أي سو ساران بيان ودجيرا أو لغو جوجين يو قردرد إسرائيل أيا نوروي تونيزي يا چينا وحي كوبا قين إلا جوجيو دمان فلالكا rabshadaha ah kicinta burburka iyo sidoo kale in dadka falastiiniyiinta ah la laayo wasiirka arimaha dibadda Shiinaha Wang Yi oo dalkiisu haysto jagada madaxweynenimo ee golaha amniga ayaa intii lagu guda jiray kulankan dambe oo lagu qabtay qaab muuqaal arag ah ama video ayaa nasiib darro ku tilmaamay go'aanka Mareykanka iyo sidoo kale sida arimahan uga cagajiidayo golaha amniga wuxuu qabtay kulan degdeg ah maanta kaas oo ahaa heer wasiirada arimaha dibadda isagu adeegsanaya muqaal kana jawaabaya azumaada Tunisia Shiinaha iyo Norway ee ah in laga wada hadlo sidii loo joojin lahaa arimaha ka soo dhex xisboonaaday Falastiin iyo Israa'il inkastoo kala fadhigu ahaa heer wasiir hadana Mareykanka iyo Israa'il waxay ku qanciyeen wakiiladooda qaramada midoobay marka lagu daro 15 dal ee xubnaha golaha amniga wakiilada ka socda Falastiin iyo Israa'il tiro kamida wadamada gobolka ayaa ka qayb galay kulanka oo ay ku jiraan Jordan iyo Masar maantana Mareykanka waxa uu sii waday in uu diido in uu soo saaro baaq kasta oo wada jira todobaadkan dhexdiisana Washington kaligeed ayaa diiday laba qoraal oo hore oo ay soo jeediyeen saddex xubnood oo golaha ka mid ah waa Norway, Tunisia iyo Shiinaha kulankii degdeg ahaa ee golaha Mareykanka uu ka gaabsaday in laga dalbado Israa'il inay joojiso gardarada military ee ay ku hayso marinka Gaza taa beddelkeena wuxuu ugu yeeray Hamas iyo qaybaha kale ee Falastiiniyiinta inay si degdeg ah u joojiyaan weerarada gantaalada tani waxay ku timid hadal ay jeedisay wakiilka Mareykanka ee qaramada midoobay Linda waxay sheegtay in dalkeeda uu ugu yeerayo dhammaan dhinacyada inay ilaaliyaan rayidka ayna ixtiraamaan sharciga caalamiga ah ee bini'aadamnimada iyadoo xustay in Washington ay diyaar u tahay inay taageerto hadii labada dhinac ay garowsadaan xabad joojin iyadoo intaasi sii raacisay hadalkeeda in Washington ay ku boorinayso dhammaan dhinacyada inay ilaaliyaan xarumaha caafimaadka iyo kuwa kale ee bini'aadamnimada iyo sidoo kale warbaahinta iyo ururada warbaahintaba iyadoo xustay inay ka walaacsan tahay ilaalinta xarumaha qaramada midoobay gudahan daawadan inta aynu ku soo gabagabeynayna barnaamijka falanqaynta xogta caalamka intaanu barnaamijkan mid la mid ku kulmi doona sida si nabadgelyo assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.